waxa joogay inta aysan ciidamada Ethiopia aysan imaan oo aysan Amisom ku soo gelin 12,000 ayaa waxa joogan meesha la yiraahdo Beledweyne 4,000 waxa joogtay meesha la yiraahdo Iisheeg Gurceel waxaan garanayaa Allaha uu naxristay xeefu markuu dhintay 9 cashaan ka dambeeyay waxaan ahaa wada hadalka ahlu sunna wal jamaa dawladda ninka shaqeeyay inta meesha ay tahay iskaas aad bay u muhiim tahay awilow nimar ordayaan arkay baadiyahan iskaga baxay Gurceel baadiyihiisa wiilal ordayaan arkay war maxaa ku dhacay ama xaaladu marna geela waa naga gartaa marna waa naga qaataan geeli bay qaadanayaan gabdhihii bay xoogayaan 12,000 oo cid baarta aysan jirin oo aydiskiile